صدق كصومال الله سعدان ديمه اللي نقولها وحكم ده ميد عربت نقولهين ودنا ده ود نقولهين إيه هي أده ود نقولهين أو كصوب بلابما دوري اللي حدن كي إلى سقاشنا دي مركب ما أنت وحن سقوي أنا وكو كلاردن صعد ما يني وانا جي دين كور رماي بانكا أفريقيا ديفلوبمنت وورلد بانك إي إي إم إف إنن هرا ولا هذا لي إنن قرار إسلك جادني إني دائما إنتو دي بنا دافن وحي كلام الهبي قال دي كلا نادي كباريس لورن هي جانا واتان دي كور رماي إني وح بدن دافن وحي كلام الهبيين مركا إيه ما جوا حي نقطة وقت يلا شيء كيسن لها عربتا اللي ولا يدكون تيني داية إياكو لعجها هاي نقوله يهين institutions ka iyo dawladuhu waxa weeye ila billion dollar weeye ee ay gaadha waa shirki ugu horeeyay waa inoo soo qaban qaabiyeen hay'adooda Arab League la yiraahdo inoo soo magaranaysaa inoo soo sameeyeen marka halkan 3 saacadood oo dhawdhow ayaan wada hadlaynay waxa ka soo qayb galay heedaha kale ee international ka World Bank iyo IMF ta iyo African Development Bank oo ka soo qayb galeen ayaguna wax ka soo qayb galay hay'adahooda ka soo qayb galay runtii wasiiradii waqtigan ma iimanin waxa yiraahdeen waxaan iska soo horreysiinaynaa maadaama uu shirki ugu horreeyay waxaan iska soo horreysiinaynaa hay'adaha lacagta ee wadanadaasi ay leeyihiin si fiican baan iskula lafaguray waxay nagu lahaayeen waxay dal waliba nagu lahaa iyo habka ay u dhaafi lahaayeen anagu halka xaggayaga waxaan leenahay waxa weeyaan waxaad samaynaysaan wax ka wanaagsan waxa aad diida kala samaysay yana waxyaalo fara badan ayaa inaga dhaxeeya waxay sameeyeen waxa ay waftu sameeyeen waxa World Bank sameeyay waxa weeye idinku wax ka wanaagsan ma leedahay ka raba marka si fiican bay u hadleen si fiican bay u qadarin u siiyeen sida ay Soomaaliya uga soo kabanayso dhibaatooyinkii